السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان وحوي مانتا وحن دوبي اني ان فيديو او مادرك تحوغا مروفيشن سيدا او ساندي دا محاكو دا هداي تيمها لوها جيستو ان ابيان يسيهام وحي كسو لابتين هادا يوتيوب كودي كسو لابتين ان انتي ان وقت او هيلي كرنب ان شاء الله وان دوبي دونا هادا دور بلود بان كم مغنين marka idinkana subscribe iyo like iyo comment iyo share aan ka helno insha Allah bismillaah kariim soo taageera gabdhaha and waxa idin leeyihiin in like comment share ba idin leeyihiin and yaa yubu xusameynaya iyo yaquub xusameynayaan gaar dhankay sameynayaan gadaal bay hagaajinayaan beertii bay maanta jarayaan cawski xaga dambe hagaajinayaan and sihamno xusameynaysa aan haddu la ku roon yahay in nafaqay sameyn doonta nafaqada ay sameyn doontana waxa ka sameynaysa idin sheegaysa waxa soo qaadatay linseed baan u aqaanaa naf Soomaali kuma aqaano afitoobiyaan kana waxaan u malaynayaa in qoontar la dhaho laakiin naf Soomaali kuma aqaano geedkaas dad idinka ku taqaaniin qaybta kuma ka noogu dhaafay idin tiri waxa idin tiri oo kale saliid oo maaragta oo liya liifada maaragtay feijin and oliva iyo xabad avocado ay haysataa ay hadda rabtaa inay isku darto ay isku soo shiido and waa ka linseedkii jeelka hadda ka miiranaysaa marka oo jeelka ka miiratana and waxay sameynaysaa makiinadii gelinaysaa marka way duubtay codka way si fiican u hadlaysay laakiin codkii baa si fiican oo kaliirano uga soo bixi waayey saadarteedan hadda codka ugu kor duubaya ayada intay videoga duubayso oo dhan way hadlaysaa waxay idin macnaynaysaa waxa ay sameynayso oo dhan bay idin macnaynaysay hawl badan bay gashay oo waxa ka galay baan ku juhdi badan bay gelisay videogaas laakiin macal asaf codkiisii baa markan videogii taarnay maybe qaybta codkaba maanaan fiirinin waxaa maxay ahayd qaybkii codka waxaan aragnay shaqeyn weyday kolka ka bacdi waxaan door biday inaan videogii tuurin oon aniga codku kor duubo marka insha allah saa ula socda hadda jeeshii bay kasoo miiraysaa markay jeesha ka miirato jeel markay ka miirato soomaali jeel wax lagu dhaho ma aqaano adu waxay in markay ka miirato adigu wuxuu noqonayaa wax oo tahay xabxab camal oo isjiidanaya uu noqonayaa markay kasoo miirato afkaadhahay ku darsanaysaa way shiiday markay hadda soo shiiday idin tusaysaa waa kasaasu kusoo baxay saddexdaa shay un bayna isku dartay wax kale kumay darin waxa weeye afokaadhe iyo maxaan ku yidhaahdaa linseed iyo saliid iyo olya liifada marka maxay ahayday timihii bay hadda rabtaa in loo mariyo anaa ka caawinayo hadda u marinaya marka maxay ahayday marka aan u mariyo yadii ebiyanba labadoodaba waan wada marinaya kolkaan u mariyo haddana maxaan ku yidhaahdaa waxay ku joogayaan adigu laba saac ama saddex saac iyo labada saac wiilashaan ka caawinayna cawska iyo inaan maaragtay la hagaajino daaradda dambe laakiin inta maanaan duubin markaan hawshii soo dhammay ninkii guriga dhar baa la dhaqay baagyaarkii baa lasoo cawskii laga soo jaray intii oo maad aragtay nafaqadu noogu radsanayd markaan intaasoo dhan soo dhammaynay baan maxay ahayday aan idin la wadaagaynaa insha allah idin tusi doonaa say timaheeda kusoo baxeen marka waana inaad ka marisid timaha gunta inaad ka marisid nafaqada haddii aanad maad aragtay xataa aanad marin karin wiik kasta waa inaad xitaa labadii isbuuc hal mar marsatiin ama afartii isbuuc aad hal mar nafaqo marsataan timihiina maad aragtay wadamadan qurbaha biyahooda saa uma fiicna marka way timuhu way ku jajabaan iyo shaambooyaduba even haddaad shaambooyo fiican oo soo iibsatid oo maad aragtay quality leh
still hadana timaha waxay u baahan yihiin in nafaqo la mariyo marka saddexdeena marsanay wiilasho ma aanan marin ee gaadhi weydo wax badan ma aanan sameynin marka adigu wiilasho iska caadi u timood iska yar yihiin laakiin saddexdeena ba timo badan oo marsanay marka timahana waa inaa dhexda laga kala jeexo oo timaha ma aragtay laga mariyo ruudka dhinaca maad aragtay nasinta ma la dhahaa adiga gunta intimaha laga mariyo weeye gunti markaan ka marinay oo timaha iyo caarada afka hore ee maad aragtay timaha labadaas ugu daran gunta iyo afka hore inta dhexda waa iska caadi waa la wada marinayaa laakiin intaas loo badiyo aad loogu jajabiya markii loo wada mariyay laba dhinac baa loogu kala xidhayaa iyadii ebiyan boon wada marinayaa laakiin videoga waxaan u malaynayaa un inaan duubay siham keliyata laakiin waan weli way socotaa oo waan duubayaa marka dhinacaas waan soo dhameeyey dhinacii kalaan hadda bilaabanaynaa marka nala socda insha allah fiidiyogan dhiirigelin uu noo yahay waa kaa markii aan kasoo maydhnay habeennimadiin hawshii guriga soo dhammaynay laba xabbaan rabaa inaan uga dhigo hadda ama afar xabo oo iska seexato hadda aaday u daalannahay maanta dhan guri baa la hagaajinayay oo la kiliingareynayay madax baa la dhaqayay jir baa la dhaqayay maalinta xadda waa maalinta hawshii gurigu aada noogu badan yahay in shopping baa la aaday oo waxay iskuulka u qaadanayeen iyo wixii oo dhan baa lasoo gaday marka aada bay u adagtay maalintaas maad aragtay inaad baxdidood wax soo gadid adigoo hawshii guriga oo dhan maanta oo dhan ku jiray oo qabanayay marka laakiin wadamada qurbaha dee hawsheedu waa saas marka allah inuu gargaaro waxaan aada iyo aada u rabi lahaa inaad videoga like common share noo saartaan haddii ilaahay raalli ka noqdo qeybta beelkana aada furataan insha allah hadda kabacdina waan idiin soo celinaynaa waa idiin duubi doonaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo marka insha allah idinna soo duceeya gabdhahana usoo duceeya dhiirigelin badanna hayda ka helo waa kaasaya siham waxa idin tiri commonka iigu dadaa waxaad iigu dadaasheen subscribe-ka iigu dadaala idin leedahay markan waa idinkaas assalaamu calaykum.